waxaan maanta halkan soo fariistay clipkeer inaan eelaamiyo taakiidiyo adkeeyo fikir guudna la qabo hadalkii uu yiri xildhibaan maxamed xildhibaan yasiin maxamed bulaale barxadle oo xildhibaan ugu matala golaha deegaanka degmada boorama waxaan arkayay hadalkii xildhibaan ka soo yeeray oo dad badan si xun ugu soo falceliyeen horta xildhibaanku wax run u sheegay wuxuu yidhi xildhibaanku sow oo xadka etoobiya ah ilaa lugaya waa 300 kilomitr buu yidhi 6 kilomitr degmada boorama marka laga jaro waxaas waa hadhow 249 kilomitr buu yidhi waxba kama dhacaan buu yidhi shimbir juuq ma tiraahda buu yidhi 60 kilomitr degmada boorama unbaa qof kastoo wax sheegtay uu yidhaahdaa gobolka awda haddaan nahay dee waa runtii in gobolka awda dushaa iska wasaarana maahe gobolka awda lugaas 4 degmo waa degmada baki degmada lugaya iyo degmada seyda iyo degmada boorama marka maaha in mar walba in la eego dadkan gobolka xambaarsan inay gobolka dhigaan iyadu weeye taasi xildhibaanka waa la qabaa fikirka waana taageersanahay mid kalena waxaa jira inaan kala saaxiibnaad arkayo isku haybnaa jiro shalay la soo kiciyey oo cabdifataah barna la yidhaahdo oo inaan adarkaya isa isaga hadalba ma laho wax weyaan suu sheegay xildhibaan golaha deegaanka isaga nagu matala degmada boorama waa mahadsan tahay waa runta wa inala qabaa ee malaha cabdibale dhamo ogaba inuu xisbigii kumiyo gobolka uu gudoomiyihii isbedelo inuu ojar buu in laynku haystaa inuu gudoomiye yahay inuu ojar gudoomiye maaha in adar waxaan leeyahay boorta maalinta soo baxo fitamidigu cadceedda fitamidi baa laga helaya boorta banaan ku subax waan isaga lahayn adar isaga taa dhaafi maayo wax kaloo jiraa inama yaro meelaha naabo la soo yariido ma garanayo magaciisa wuxuu ahaa shirwac iyo wuxuu ahaa ma garanaya jabhadii wabar magaalada ku soo galo aabihii raadinaya inankaas horta aabihiisa ku raadinaya waxaan leeyahay horta bilahay aabaha ha kuu soo dhaweeyo amar heerka tay imika dhex joogta allah ka dhigo ku soo saaro amar heerka laba allah ka soo saaro isaga khayr waa in yaro soo korayo oo waxa weeyaan walaf siyaasadeedna ku dhaco adeerad intaa ku dhaafi maaye waxaa si kelmad loo soo dhiibay baan jeclay inaan ka jawaabo kelmaddaas waxay wuxuu yidhi xildhibaan adiga iyo reerkiinu hinaasaha kursiga afraad goorma inaga baxaya xasha annagu ma hinaasno siyaasaddu ma hinaasa malaha waa shax shaxda ninkii laga badiya ufalahan boorka iska badiya uu kacaawo wasiir saajin oo xildhibaankaygu duray runtii waxa horta wasiir saajin waa wasiir ka soo jeeda gobolka awdal waana wasiir abtigaya hadduu ilaahay u qoro in murashax madaxweyne ku-xigeen u noqdo cidda uu baahan yahay waa annaga annaga ood wadaaga odii ab annagaa isku dhawa annagaa isku buralaya saajina siduu hadalkiisi u caddeeyey wuxuu yidhi anigu ma yihi nin jufa deeqdo waa hadalkii ugu dambeeya wasiir saajin yidhi waa runtiiyo dee tuur qeeliila low yacdo annagaa saas kuwa dabanaadla kayruu degdegee war nimanka ugu roroonee la sheegta reerkaa saajin waa ina cunaayiyo iyo ina ijiran caraalaba annagaa dhalo abtua dadaan oodii abwadaagna weeye isaga intaa u dhaafi maayo waxaan leeyahay adeer shalaad dalatay waa la shubi jiray ugu dambeyn clibkaygan waxaan ku soo khatimayaa war gobolka awdal waxaa ku nool dad ilaahay aqoon iyo cilmi iyo garaad siiyey waxaa loo baahan yahay in waxyaalahan isku duunoolaashahan baalasaydka lagu wada yahay gobolka in laga baxo dee wax weyaan xuquuqdii gobolka si xeer iyo cadaalada loo raadsado xildhibaan yasiin maxamed bulaale waa xildhibaanka golaha deegaanka degmada boorama anaga nagu matala hadalkuu yidhahdana waa biyafadhibcaan waanan ku taageersannahay